idii dishi waa marxuum aaqaray xisaabtamaa wa dhiig e lama arkin aoona abd id faatka marnd macalimiinta qaarmaaardma macalinkaasoo indhaha ka xanuunsan moo labo boqolo doolar qaadana indhahoo ka xanuunsan yahay ay dhaheen laakiin aqoontiisugoysaa aqoontiis a u goysa labo boqol qaato macalinka indhaho k aualkin aqoontan ku qabno aa ka badan ala ustaad caaqil maxamed faarax wuxuu ahaa macalin dhiga maadada eeafka soomaaliga iyo suugaanta oo caan ka ah magaalada muqdisho iskuulaad aada u fara badan runtii macalin kasoo noqday dadka inta badan e, uu wax soo baray runtii suugaanta oo aniguba aan ka mid ahaa waxay ku xasuustaan sida afka soomaaliga runtii uu ugu fiicnaa gabayada oo caruurta uuu barbaarin jiray nin akhlaaq iyo runtii edaable uu ahaa allau naxariistee macliku wuxuu ahaaba wuu dhintay e, shil bajaaj ayaa laii sheegay inuu ku dhintay isagoo weliba indhaha markaas ka xanuunsan oo waxbarashada uh, xataa markaas ka gaabaabsi kamantwaxaan dhex joogaa gurigiisii caruurtiisii ooaxanuunsan uh, hal qol oo jiingada degan meel kaam ah hooyadii e, farintaana runtii ummadda soomaaliyeed guud ahaan marka lagasoo tago gaar ahaa waxay ku socotaa iskuulaadkii magaalada muqdisho uu dhigi jiray

dalka sida uu beresamaadkii ahaan jiray iyo sida ay sabanadan soomaalidu tahay wuxuuna mar uun jeclaa inuu arko soomaaliya oo nabad ah dowlad dhisan leh dadkeeduna ay is-jecel yihiin balse sawiradaas oo dhan inta uusan arkin ayuu geeriyooday caruurtiisa isaga ayaa u ahaa tiir iyo udubdhexaadka nolosha waxaana nasiib darro ah marka nolosha adag ee ay ku jiraan iyo xanuunnada ay la daalaadhacayaan laga soo tago in uusan ku jirin hal qof oo waxbarta ama dugsi qur-aan aada ama waxbarashada kale ee asaasiga ah iyadoo kumanaantii uu wax soo baray ay ku nool yihiin magaalada muqdisho xaaskii macali caaqil maxamed faarax oo ka dhintay baan ahay gaar ahaan waxaan ku suganaya xaafada soonakeey macalinka waxau ku dhintay shil moota bajaaj ciddii dishi waa marxuum aaqaray xisaabtamaa wax dhiig e lama arkin agoontaas alogu qabd

waxaa <mahane> oogu baaqa intay isoo caawiyaan agoonta macali aakil maxamed faarax aan heysta waa ku dhibana ilmah waa iga xanuunsan yihiin anigank xaalad caafimaad darteeisoo wajahdo kliyalaba liy fadiso mar gudaadhabooge waan laab mar beerkaak anuunaa abeyqawqmmantawaaa isku daaweema hyst harash ma hayst cid i caawinaysa mar gabar keligeedaanah oo agoonta ku dhiban hooya gabar keligeed ka dhashay cid kaloo i caawinaysa oo i garab taagan o allah subxaanahu watacala aan ka en ma leh agoontas anaa ku dhiban allah igu caawiyo anaa ku dhiban iyo intaas islaama iyo wiilkaas maanta iisoo naxariistay oo wariyaha إلهي <سؤال> برت وصر معلن كسعان وصنا واجري ولا يري أقول تسيو ضيعانو يري ما كفرين سناي ما لك تجي فناي أجر حسن على سكوب كان الله سي وأنا أم هذا نخا كون يكوجر أنت إسلام أو في السنة سدل يد وحي وصل تبرع كران ويجو حنوسين عنق أيام تا كوم ويجلا عنق كرم واستايكر وعب وعب عيب وتبرع عنق ما كنت بنساسا أوه لحجر استايكر dhabtaasaan ku haya cabeen iyo maalin waa haya marka inta islaam oo ilaahay wax u dhiibi oo dal iyo dibad joogto waxy gusoo tabaruc karaan ugu soo tabarucaan macalimiinta iyo askarta oo ah dadka nolosha ugu muhiimsan maadaama uu qofna wax difaacayo midna uu dadka maskaxdooda dhisayo adduunka ayaa soomaaliya marka la joogo waxa ay yihiin kuwa ugu liita dhinaca nolosha marka ay dhintaanna ma jirto cid ka faala qaada caruurta agoonta ah ee ay ka tageen maxamuudsoo faysen shabeelle t v muqdisho